بقول يتدباتن إليه بي كام قريقا بردرار كان لو يقاني والد الصومالي دوكو قبطو بقول حبو او قريقا لو يقان شاشو تركا السنايبر كا ايا كوتشيري افر كن او قريقا اكا ياشا اسمو ارمسكا وليو ادي اكا قريقا با كوتشيري تدباتن دشيكي او بروي او بعضا با كوتشيرا سيديتن يلالو سكاوي سكاو غران سكاو عبس عبسي وي سكاو بركو دحو وقر والي وي دغالكي لاس اورد بن كوغين انا واغي ده حد مركي دما غنيو فرنه واغي ورو انو يارانه ودان رئيس قاتمان هي لا حلو ولا دودو امرك قار ليس كولايستو او اه باراكي خاتوا على كلا قبطي ليس كفر باسو ها تورنا نو معاني دور النمد نم سياسي وحان كايا وي عباس مليو دور النمد واتشلين وي دور النمد واتشلين وي قلبك واقعته باش وانا ميسك قرعلان وين حالته بقرانسا ليس كولايستا سو دوالا صاحبيال ميل كان سو جوجتان عاوا ورر وين بني دي هيا ورر ميسان قلص وين بني دي هيا مقال كان سي شرغري شرغري ميلير غارسيا باش مريحان سدي اوروبكي داروب او غانتا كودغي هوبكي اوغو بلانا ابيد تاني 91 كي بربركي سومالي مركي دوودو دحداي هوب مور غريسان او عصب او بعديه هر سوماليدو غان كو دغه او قنيويستا مرحان باكسرا ما عابود وا كدعي حبك لا قبسد ان تيبو ليغيه حبك يا اسكلها شخصي حبك لها وا كوما حبك حقي لو ودي مخو يا قرشها هلكي لغا سو ايبي انت او تيرل ليغيه ان تيبو اها خوغها سو دمر ربان ان لو وداغو حب بن سوروري وحان لا خريري عابود وا وحان لا خريري سراكيشي hogaminaysay hawlgalkii hubkaasi ay gacan toogu dhigeen shacabigu baan xiriir la sameeyay xog fiican baan idinka siinayaa insha Allah muqaalkan si shar gareeya arinta labaad ee qodobka labaad waxa weeye kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dawladda ee si qaatmo oo furmay anuu maanta man dawladnimada dareereeyaa daro waba jirrocooda meeshaas meeqaamka iyo qaamqaamka iyo dawladnimada iyo kala dambeynta iyo xaydaanka dawladnimo oo lagu hirdamayo قلب كاسنا وهي تاجين يا وكهل دونا وحن يدك عصنا يا فلان يدك هم هتصن مقال كنا شير جريسن أو لك نصارتان شير جري لك نصار انت هتصن يدك عصنا يا إن شاء الله تعالى سوني ولا مركلة وجرين واحد على الشري أرين آدي آد رتيد ياب يو تعجب أه بيش مرحان قارهان برحان دقمرة عبدوا shala waxa uu heen maano weyn sanadkii 2023 ma la soconay goor jacadawan ma la isku arkay hubka dhigis ma ku sameeyay nimankii argagaxisada jabaata isana nimankii isaa hubka dhigis baynu ku sameeyay macal kaarayaal baynu kala wareegnay hubka noocyadiisa kala duwan 800,000 hubki gacanta laga reeyo Soomaa Soomaaliyo dhan balla yaabtay hadaw waxa idii wada caawa goor jacadatu bashar dhacday meel u dhow degmada caabud waaq waxa ka dhacay arin la yaab leh beesha mareexan oo ah urudkii daaro Ismaaciil waxa ay shalay soo martay fursad qaali ah fursadii qaali ahayd soo martayna way ka faa'iideysteen waxay gacanta ku dhigeen gaadiid sida hubka noocyada kala duwan ma aha hub la soo isticmaalay ma aha hub badiye abu waq iyo deegan mareexan doob hadii dhex irka loo tuuro wuxuu ku soo dhacayaan baastolad bac ku tirta oo moogareysan ama qorni shika ama qor shilka ama qor suuga ama qor sakawa buu ku soo dhacayaa dadki halkaas ay marayaan hubki ciraatay buu noqdo hubka ayaa laga furto maxuu yahay hubku hubku Itoobiya laga soo iibsaday imikana musharax ka ah dowlad goboleedka galmudug oliguru waa saab magaciisa waxa la yiraahdaa liiban shuruq ba la yiraahdaa liiban shuruq ba horta hubka iska lahaa galmudu waa ciireysa waxa ka socota loolan xilka madaxweynnimada saddex nin oo nina salaadaan yahay qorqoora oo hadda xukuma jooga nina uu yahay caayir oo ama salaada nina uu yahay liiban shuruq oo saacada ba ku hirdamayo xilka madaxweynnimada ma salaad inta agaasimaha ahaa waxa la socono in hub badan dhusumar rag geystay gaadiidka bullet proof ka habad oo aan karin qabaalo
hubka noocyadu kala duwan inay guriyoogu xaraysan yihiin madaxweynaha xukunka joogay galmudugna qorqor isaguna warkiisa daa isagu xukunkiibu hayaaba ninkii sacad ee liban shuruq ayaa marka hubka soo iibsaday hubkan ujeedka uu kala ahaa laba qorsho waa la sheegay inuu ku dagaalamo galmudug oo xukunka ku difaacdo oo xukunka waxa weeye hadii xoog noqoto aan laga tamaroonaan qodobka labaad waxaana loo sheegay in hubkaasi uu wajigiisa labaad uu doonayo inuu qaab tafaariiqa inuu ku iibiyo oo uu kaga faa'iidaysto lacag uu kambeeya ku galana uu kaga sameeyo doorashada galmudug inuu ka iibiyo beelaha ee beelaha ay isleynayaan reerka laga leelkase tanada daarood iyo reerka lagasoda daarood oo mar axaana dirta ayuu shurushuurkaas uba haysatay labada qolan ayuu tafaariiq kaga iibiya ayuu rabay waaye yaa hubkan daba fashiliyey hubkan xogtaasaan ku helay madaxweynaha galmudug cabdi qoorqoor ayaa xogtan ka war helay waxa uu ogaaday niman ka tirsan hay-adda nabad sugu daniisa ee galmudug ku sugan oo dilaaliyna in hubkan ay xogtiisa baahiyeen xukuumadda galmudugna ay gacanta ku dhigtay xogtaas weliba madaxweyne qoorqoor cidda loo soo hub urursanaya inay tahay cidda kursiga uu ku fadhiyo cidda laysu soo tabaarushsanayana liban shuruqna usoo diyaar garoobay mahasalaana uu diyaarka u yahay inuu yahay qoorqoor marka hubkaas si uu ku fashilin lahaa ayuu falaweyn qabtay waxaa jirta hubka soomaaliya cunqabateynta waa laga qaaday niman baa jirta markaa nisa ka mid a oo qaab dilaala ku shaqeeya ilaa hadda qof shacab oo hub millions dollar ku baxday dowladda kama soo iibsan karo laakiin waxaa dowladda kasoo iibsan kara waxa uu qof id kaarkii dowladda ama xeelkii mastawihii dowladnimo gacanta ku haya masabkii gacanta ku haya unbaa dilaal samayn kara way jirta ethoobiya ka dhacday ethoobiya laftigeedu hubka si dee waxa weeye si toos uma iibiso saraakiisha iibiya saraakiisha waxaa dhici kartaa sarkaalka taliskaasi waxaa jira dee stoodhe aan xad lahayn baa dhici karta inuu mas-uul ka yahay si hoosu kusoo marinaya lacagtana uu qaadanaya marka dowlad soomaaliyeedna dad noocaasaa jira oo dilaaliyna dilaalinta hay-addan isa ka tirsan ayaa u fududeeyay liban shuruq in hubka iibsado markii dambena ciidan ay u diraan marka xuduudka ethoobiya iyo kasoo gudbay meesha la yidhaahdo soomaaliya hubkaana waxaa laga soo biyay ethoobiya madaxweyne qoorqoor xogtii buu baahiyey beeshii mareexaan oo iyaduna xogtaa heshay ayaa loo gudbiyey markii hore been baa loo sheegay waxaa lagu yidhi atoonooyin bay gaadiidkaasi wadaan laakiin xogtii markii resource saxa laga helay oo xagga madaxtooyada dadkii shacabkii waa gadoodeen waa diyaar garoobeen ciidan bay urursadeen waxaa laysku helay meel aan caabuda qsa uga fogeyn baa laysku helay dagaal baa ka dhacay marye dhiigla la kala furtay ma ninbaa dhulkiisa hub kotorbaa lagu marin karaa ma mareexaan oo ataqaani dagaal iyo xabad aan qolow looga siin qolow ma ninbaa miyaa hub lala dhex mari karaa miyaa hub millions dollar ku baxa lala mari karaa waa may meesha dagaal baa ka dhacay dagaalkii markuu dhacay fooda la iskeliyey ninkii deegaan kalaha baana u haray qolihii nise iyo wixii dhowrkii gaaray waa lagu leefay waa lagu leefay gaadiidkiina sidiiba gacanta ugu dhigeen hubkiina ay ku qabsadeen beesha mareexaansade hubka ay qabsadeen waxaa la qiyaasaa in ugu yaraan 18 million inta u dhexaysa lacagtaasi ay hubkaasi ku baxday hubkaasi marka waa raadiyey shacabkii baa gacanta ku dhigay hubkaasi wuxuu isugu jiraa sida liiska lagu soo gudbiyey 176 BKM qoriga bardaroolka loo yaqaanay waalida soomaalidu ku qabto ee waxa weeye aan shirkaha iyo dhishiikahaba ka fiicanay meel baad u qaadan kartid rasaasta silsilada leh horta waa ka mid 100 xabo oo qoryahan loo yaqaan shaashuuturka ee sniberka ayaa ku jiray 4,000 oo qoryahan aakayaasha small armska weliba dee aakaha qoryahan baa ku jiray 70 dhashiike oo broy oo bacda baa ku jira 82 sakaawe sakaawe waad garanaysa qori cabsicabsiya wey sakaawe markuu dhaco waa qori waaliya wey dagaalkii laas corod baan ku ogeyn anagu waagii hadda markii dambe qaniimo furanay waagii hore waa nagu yaraana wadaan hore istiqaatuma nahay rasaasisuna runtii lama helo badinka laakiin waa qori cajiiba markuu dhaco halka maru dhaco 3 jeeroo dambe uu sii dhacaa oo iska daba dhacaa qoryaha loo yaqaan samanka waxaa loo sheeginaya tahay 119
baastoolabaha waliba 15 qaadka yadoo wax way mush idoo waa laga dhargay ilaash 400 ilaash 500 iyo bala sheegay meesha qaniimo weyn ayaa lagu furtay mareexa waa dhargay mareexaan waa dhargay waxaan leeyahay hubka nasiib baa leedahay chance fiican baa haysataan waxa weey xadida oo waliba anigu intayda waa u baahanahay wixii waxa weey hadii la ku iibinaya aniga si gaar ah la socdo anigu hubka waa u baahanahay go'jacto 2 reerka kale reerka labaad ee daarooda dhigay wayaga weey waliba anaga hubka qabana qiimo weyn bay noogu kacday laakiin iyagu dee waxa weey dhimashadu waa dhowr iyo toban baa lagu yiri labada dhinac marka la fiiriyo dadka halka ku dhintay ilaahay ha u naxariisto marka meesha arrin weyn baa ka dhacday war mareexaan u maleyn maayo afarta ka sare soo socoto inuu hub u baahan yahay markii horena waxa la lahaaba waxa weeye waxa BM ba haystaan hubkii Soomaaliga saddex meelood meel iyo mareexaan ba haysta inta roo ay ugu darsatay dee waxa weeye Soomaali marka laga yimaado reer SSC qaatamo reerka labaad ee hubaysan ee loo gali karin waa reerka mareexaan sida guuleysta curadkii daarood midnimadiina ilaaliya ugaaskii guud ba xalay hadlay waxa la rabaa in dunida lagu qaado waa isaga falantihiin xalay sheegay saanadna waa la socotay qori kasta saanadi siiyo waxbaa ku cabaysneed cid ay u baahan yihiin ma jirto xabadna qalow loogama siiyo marka curadka daarood waa idgarab taaganahay xaq baad ku diraysaan waxa weeye in hubkan aad qabateen oo kibriin laydinku leyn lahaa wey laakiin ilaahay baa idiin hiliyey qodobkaasi waa qodob diyaar garoowana feejignaada duulaan baa laydinku siiyey diyaar garoowa inkastoo hadda dumarkii rag iska dumarkii waxa hubaysanba gabadha ugu yaree mareexaan sidee bastooladeeda waa seetay 15 qaadka inuu dhawaan kartaa ma jirto taas waa taa qodobkaasi intaas aan ku dhaafayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya madaxweynaha dowladda SSC Khatumo Cabdiqaadir Axmed aw Cali Firdhiye ayaa maanta furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowladda SSC Khatumo dowladnimadu yar yar ma hayaa maanta aan ku farax wax weyn marka arkayado baarlamaanku waxa weeye deela kuuro ila leeyahay dastuurku qodobkaas saas u sheegaya madaxweynuhu xubintaas soo magacaabo ee adigu haydaadka dowladnimo in lagu wada hadlo oo lagu kala arki doonaado oo dowladnimadu ay tahay dimuqraati way soo dhaweynayaan meesha waxaa ka dhacay xarunta baarlamaanka oo farxadeeda yaabkeeda iyo amkaageeda waata madaxweyne Firdhiye ayaa lagu soo dhaweeyey waxaa ka qaybgalay baarlamaankii waxaa ka qaybgalay marti sharaf waxaa ka qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada xaruntii golaha baarlamaanka hoolkii weynaa madaxweyne Firdhiye khudbad xasaasiya oo taariikhi ah ayuu ka jeediyey waxa uu ka warbixiyey safarada ku tagay waddanka Talyaaniga waddanka Djibouti iyo caasimadda umadda Soomaaliyeed waxa uu ka dhawaajiyey guulihii uu safaradaasi ku soo hoyay waxyaabaha uu ka keenay waxyaabaha uu hadda higsanayo iyo guulaha xukuumadiisu ay gaadhay dadka reer SSC Khatumo khudbadiisa aad bay u dhageysteen wax badan oo ay baahi u qabeen xogana way heleen guul iyo gobonnimo waa guul weeye madaxweynuhu noo waraba madaxweynuhu waraba madaxweynuhu waraba ba in badan lahaa madaxweynuhu iskama warabo madaxweynuhu cabaas madiin oo kale ma cabaas madiin oo walba idin warabay ma madaxweynuhu waxa weeye waa golihii fulinta hoggaankii ugu sarreeyay weeye ee madaxweynaha goobo uu ku warramaa jirta kalfadhigada ka mid a oo maanta baarlamaanku soo xadiray meel walba laga tiifiyada meel walba habarta miyiga joogta magaalada tusaasa loo daawanaya madaxweyne Firdhiye madaxweyne Firdhiye meel walba laga daawanaya marka baarlamaanka oo bogaadin kulli khudbadaha ay jeediyeen baarlamaanka waxa weeye aragtiyada kala duwan qaba ma aha aragtiyaha aan doonin aragtiya dumin ee waa aragtiyada aad miidiya u sheegtan oo ah haydaamka dowladnimo in lagu ekaado oo ah haydaamka dowladnimada ee siiqaatmo waa soo dhaweynaya dowladnimadu waxa la bariisku haddaanu milix lahayn milix haddaanu lahayn bariis lama cuni karo bariis aan iidaan lahayn lama cuni karo marka in la hadlo oo la doodo oo mararka qaar la iskululaysto oo baarlamaankii Khatumo la kala qabtay la isku farabaxsado waa doonina noo macaaneeye dowladnimadu waa nin siyaasi waxaan ka hayaa wuxuu ugu yiri cabaas madiin dowladnimadu waa tilin weyn dowladnimadu waa tilin weyn qodobka waa qaatay baasha waana miiska garacdaan waa in xaaladdu ma garanaysaa la iskululaystaa dadka waayo waxaa tiin baarlamaanka marxaladda aad ku shaqeyseen iyo waxaad ku timaadeen aad ogtihiin xasaasiya shacabku yidhi taageersan yahay marka waa soo dhaweynaynaa hadday dadka xildhibaanada qaar ama dadka qaar ay qoonsadeen hadalla aan habeenadan sheegnay tuuno baheed dareen uu nagalay baheed arrin jirtay un baheed waxaa la xanuunka waxaa la daawada
يا كهرتقة كافي عاد كهرتقة كافي عاد تاودو وحوي ومركو قفكو حنوصدوي لكن كهرتقو واه كهرتقو انغو ان حيدام كدور نما لو هادلو واه تاغرسنا وانا سو دويننا وحان كلو بوغادينيا بارلمانك غلا شرعت جنتو انو يرا كالنتي دبان قادنايا واه حق بيولين وانا سو دويننا لكن حقو كومناتو حيدام كدور نما ايسس قاتمو ما حرو وما هتسي هي بروتوكول كيسي لا يمشي كين كرو خام خام كيسي قبالة دي سي بلد بروفية دي سي إنا لله هو إنا إلهي راجع دور النمو دور النمو وريا وروح على إن بدن إن بدن أدان قيلني إن بدن إن بدن إن بدن وروح عندوني تاسهد وروح عندوني وانرادين يعوي ورينا نو سو أرنيو أنو سو تليو تلا ده دوم بحب منا دور النمو ده دو أيها نقاط الحوار عمرك خلفني خطبة السودة ماي مجال هذا يصعد كسبري أمني كلا دبينتا لا ما أمان كاس إتسا أوفيري كرت مشوش أمن مدحويني صلاة الله وسلام يا مدحويني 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 أي هموت يا يا شعير شو قبل مدحويني هذا أي قبل دول دول مركا مركا اللي يقول لي هاي دول واحد كل سنة هو شعبي ومركا سكر وين أمني هنا إلى شذا ولا تركي هنا إلى شذا من نبدنا إلى شذا أنت كسر على الكوار meel ugu soo dhaysta insha Allah ta'ala intaasan leeyahay xukuumadii sida la sheegay 2-3 days ka soo socota madaxweynuhu codsiga ugu gudbin doona golaha baarlamaanka iyagaana ansixin doona insha Allah majority go'aanka way doonayaan xukuumad in la ansixiyo waayo xukuumada waxa ku jira xukuumad cusub dhalinyaro wallahi wallahi suma wallahi dhalinyaro ina matali karta niman aqoonyahana dhalinyara high quality capacity go'aanka sareeyo bisil وحاول هدول النماذج أو بسل وحاول مواطنينا وحاول الحاشة موجيين وحاول بدل كل عن صاحبنا هايوي مركا وان بقادين يا وانا صور ويننا برا ما كانوا صور ويننا نكي وحاول أرك تجارة أو حين دام كدول النماذج كأجنا وصور ويننا أينو إلى عشان ندول النماذج أينو إلى عشان إنت سوي قبل كان هذين يو وإنت سوي خير بنا بيجي رتينا يا we love you وإذا تعال هاي شعبي جايجا هذي تاي دي فايف هذي تاي مامورا دواوين بنتلان خاتمو جبلان إف دي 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 إس دمان دي فايف ملك سوي تشوغان we love you ويدكوا فانا إن شاء الله تعالى وحين أقبلنا من نودين إلى شنو وتركينا نبات حسلونا عينه هلا إن شاء الله سيشارك يا مقالك.